munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay ardayda dufcadii 7-aad ee sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021. Ardaydan ayaa waxay wax ka barteen iskuulka Facweyn ee Abjad Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ardaydan tiradoodu ay gaaraysay 146 arday oo isugu jira arday ka kala qalinjabinayay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaana munaasabadan ka qayb galay waalidiin, culimmadiin, macalimiin iyo maamulka iskuulka Abjad Primary and Secondary School. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay maamulaha koowaad ee iskuulka Abjad Primary and Secondary School isagoo xafladaasi daafuray. Waxaan rabaa in guud ahaan muujino in xafladda ay tahay xaflad qalinjabin, ayna ku qalinjabinayaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo ardayda dugsiga sare ee qaybta marxaladda koowaad ee qaybaha kala duwana. Marka insha allahu xafladdeena way noo furan tahay soo dhawaada. Aadan u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabinaysay iskuulka iyagoo mahad celiyay macalimiinta iyo maamulkii wax soo baray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka Abjad Primary and Secondary School, macalimiinteeda oo tan ilaa 14-kii ilaa hadda oo waxbarashada kasoo qayb qaatay. Aada ayaan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan asxaabta isku fasalka aan ahayna ilaa iyo waagii 2014-kii ilaa 2020-ka. Waxaan mahad celinayaa dhammaan waalidiinteena, macalimiinta, maamulka, sharafta quruxda badan isugu jiro waalid walaal asxaab intaba. Sidoo kale kan barnay ardayda qalinjabiyaasha ah waa aniga ka mid ah xafladda maanta ka tarjumayso. Sidoo kale waxaan aqbalyeynayaa ardayda sideedaadka ee soo gudbisay sare, waxaan leeyahay farshidaasiina kasii wato. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigayay iskuulkaasi Abjad Primary and Secondary School. Marba arday haddii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa ardayga guushiisa waxaa ku farxo oo weligiis aanan ka xumaan ee ku faana waa macalinkiisa iyo waalidkiisa. Waxaa laga yaabaa ardayga kale ee wax kula soo bartay in yacni iisheeg uu ka xumaado guushaasi ee gaartay, laakiin macalinkaaga mar weliba wuxuu leeyahay ardaygaasi anigaa soo saaray oo meeshaasi keenay. Ardayda iskuulka labada qalinjabiyaal ee kala ah ardayda dugsiga hoose dhexe ka soo baxay ee dugsiga sare usoo gudbaya iyo ardayda dugsiga sare ka baxay ee jaamacadda u gudbaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Cali Maxamed oo ah maamulka ku-xigeenka iskuulka isagoo mahad celiyay dhammaan ardaydii dadaalka badan kusoo bixiyay inay wax bartaan. Waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimiga badan ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga sare waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idin garabkiina ayaan nahay mar kasta iyo waqti kasta. Waxaan ognahay qiimiga iyo qadarinta aad lahaadeen ayaan ognahay. Marka insha allahu tacaala xaalad kasta waan idin garab taaganahay insha allahu tacaala. Waxaan idin leenahay insha allahu tacaala garabkiina la aqalo marxalada aad u gudubteenne marxala aad ka mura dhalisaan ilaahay idinkaga dhigo insha allahu tacaala. Waalidiinta sharafta badan oo iyaguna nagula soo dadaalay ardaydaas, iyagana waxaan leenahay abaalgudkiina janno ilaahay ka dhigo. Ardaydan aad ku soo dadaasheen oo qiimiga badan oo gabdhaya wiilal iskugu jiraan kuwa idin abaalguda ilaahay idinkaga dhigo insha allahu tacaala. Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.